waxaanu gelinaa maalinteenii labaad oo barnaamijkii taxanaha fasiraadda dastuurka dowladda Puntland. waxa qodobka koowaad oo dastuurka dowladda Puntland uu ka hadlayaa magaca iyo himilada dowladda Puntland. qodobka koowaad firqadiisa koowaad waxay leedahay magaca dowladda Puntland. magaca dowladdu waa dowladda Puntland ee Soomaaliya. dowladda Puntland magaceedu waa dowladda Puntland ee Soomaaliya, maaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waa dowladda Puntland ee Soomaaliya. qodobkaas wuxuu taageerayaa qodobka oranaya dastuurka dowladda federaalka la sheegaya oranaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. lama oran dowlad goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka, lamana oran dowladda gobollada ama stateska ka tirsan dowladda federaalka. waxaa la yidhi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. taas macnaheedu waxa weeye qodobkan sida u dhigan yahay iyo sida kaasi u dhigan yahay way is waafaqayaan. magaca dowladdu waa dowladda Puntland ee Soomaaliya. saas weeye. farqada labaad isla qodobka waxay ka hadlaysaa waxba nagu shidan anaa mooday. farqada labaad dowladda Puntland, farqada labaad isla qodobkan waxay ka hadlaysaa himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nimaanka dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan, cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecada Islaamka, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ka jihaysan, kor u qaadida heerka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta reer Puntland, iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaasi ay gaadhaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. qodobkan sida u dhigan yahay waa qodob aad u baaxad weyn, wuxuuna soo koobsanayaa himilada ee dowladda Puntland oo aasaasan tahay oo ah in la tahabigeliyo nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi. wadatashi macnaheedu waxa weeye Puntland aasaaskeedu wuxuu ku yimi markii meesha ka baxday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ahayd. markaa dowladda kacaanku waxay dowlad militari la wareegay, koox gaarana talada hayso, wadatashi bulsho markaa ma jirin. markaa tan himilada ugu weyn waxa weeye in wadatashi bulsho la helo, bulshada qeybaheeda kala duwan laga talageliyo hanaanka dowladnimada inay ka tala dhiibtaan. talagelintu waa in wax la isweydiiyo, waa shuuradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray wadatashigu ka ah. yaa markaa lala tashanayaa? waxaa lala tashanayaa dadka cilmiga leh, dadka helo caqliga, cilaaq caqliga la saaxiibka, cid kasta ha noqdaan, ama rag iyo dumar cidda noqdaan ha noqdeen, dadka aqoonta leh, sharci yaqaanada, dhakhaatiirta, culimada, cid kastoo aqoon leh waa lala tashanayaa. sababtoo ah dowladnimo waxay maamulaysaa waa qeybo kala duwan ee bulshada, waa different sector mugta, waa qeybo aad u kala duwan. caafimaadkii waa kamid ah, waxbarashadii waa kamid ah, sharcigii waa kamid ah, hanaanka dowladnimo waa kamid ah, dadka lagu maamulayay. markaa hal qof uun lagama tashanayo bulshada. cid walba madax dhaqameed ha noqoto, khubro amni ha noqoto, hooyooyinka barbaarinta iyo caruurta ha noqoto, cid walba waa lala tashanaya. wixii qeybtaasi quseeyey ayaana wax laga weydiinaya. markaa nidaamka dowladnimo waa mid ku dhisan wadatashi. wuxuu kaloo nidaamka dowladnimo la rabaa inuu tahabageliyo baa la yidhi dowladnimo Puntland, sinaan iyo cadaalad waarta, sinaan iyo cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecada Islaamka. bulsho kasta oo meel degan haddaanay sinaan iyo cadaalad helin, si siman wax u qeybsan, mashaariicaha iyo horumarka waddanka si siman loogu qeybin, gobol walba iyo degmo kasta aanu horumarku gaarin, amniga iyo xasiloonida degmo kasta aanay gaarin, cadaalad aanay dadku si cadaalada aanay uguna kala bixin hanaanka dowladnimada, iyaguna aan cadaalad wada noolaan, oo shareecada waafaqsan baa. markaa shareecada loo nisbeeyey, hanaankaas waanu shareecada waafaqsan yahay markasta, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta.
iyo horumar dhinac walba. Marka labada saddexda hore la helo oo bulshada wadatashi iyo cadaalad iyo sinaan lagu dhaqo, markaa maxaa la gaarayaa? Waxaa la gaarayaa nabad iyo xasilooni waarta, sababtoo ah dadkii cadaalad darro kala tirsan maayaan waa dad siman oo horumarka wadanka si siman uga wada hela dowladda, waxna laga weydiiyo dalka taladiis. Marka markaa intaa la helo ayaa dadku maxay noqonayaan? Markaa in la gaadho ujeedada la gaarayaa maxay? Waa nabad iyo xasilooni waarta. Qaybta dambe qodobku markaa ka hadlay iyo horumar dhinac walba ku jihaysan. Horumarku markaa wax socdo bulshada lama socdo. Marka nabad iyo xasiloonidii la helo, horumarkuna waa dhinac soconaya bulshada. Oo kor u qaada heerka nololeed ee bulshada. Marka heerka nololeed ee bulshadu waa in markasta horumarkaa kor u qaadaya, isbedel ku sameynaya maana horumarka socda. Sidoo kale qodobkan wuxuu nagu amrayaa in horumarka xasiloonida iyo cadaaladda iyo sinaanta wadatashiga qodobkan soo sharaxay in la gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeeda kale. Markaa taasi waa mas-uuliyad dadka reer Puntland saaran iyo dowladnimadeeda. Waa mas-uuliyad uu qodobkani saarayo in dadka reer Puntland ay yihiin dad ka mas-uula ama dadka kale waajib ka saaran yahay in la gaadhsiiyo horumarka ciddii waddanka timaadana lagu soo dhoweeyo, horumarka ay qayb ka noqdaan, waxbarashada qayb ka noqdaan, nolosha bulshada qayb ka noqdaan. Markii Puntland iyagu ay waajibkeeda kasoo baxdo oo ummadeeda ay horumar gaadhsiisan, dadka kale Soomaaliyeed ee gobollada kala deganaa in markaa la gaadhsiiyo. Qodobka labaad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ka hadlayaa xalaado sareynta sharciga. Sareynta sharciga farqadiisa koowaad waxay leedahay sharciga ayaa ka sareeya qof walba. Mabda ama mabda caalamiga sareynta sharcigu waa mabaadiida ugu waaweyn ee dowladuhu ilaaliyaan. Sareynta sharciga aragtidan waxaa jirta aragti caalamiga oo tiraahda no one can above the law, nina sharciga kama sareyn karo. Ama madax noqo ama shicib ahow, sharciga waa loo sameeyey. Sharciga hortiisana ayaynu dadku kala baxayaan. Qof kasta oo waddanka ku nool waa sharciga ayaa ka sareeya. Taas macnaheedu madaxda waxaa madax ka dhigay waa sharciga. Haykalka madaxnimada iyo inay bulshadu kala sareyso oo layhado hebel waa madaxweyne, hebel waa wasiir, hebel waa barasaab gobol, gudoomiye gobol, gudoomiye degmo, min haykalka noocaasi bulshada loo kala qaabeeyo. Inta kalena waa dad la xukumaya layaaho, ciidamadii waa kuwan, kuwana waa boolis, kuwana waa isluub, sidaa loo kala qaabeeyo sharciga qaabeynaya maaha. Markaa qofka madaxda ahi isaga sharciga madax ka dhigay. Madaxnimadu maaha isagu wuxuu ku dhashay ama uu jeeb kala soo baxay maaha, waa wax sharci uu siiyey, waana wax sharci uu ka qaadi karo. Markaa qof walba sharciga ka sareeya, ama madaxweynaha how ama shicib how. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay waa sharciga, askarigu wuxuu askari ku yahay waa sharciga, wasiirku wuxuu wasiir ku yahay waa sharciga. Isagaa sharciga qaabeeyey wasaaradiisa, sharciga qaabeeyey madaxweynaha iyo awoodihiisa iyo shaqadu qabanayo, sharciga qaabeeyey madaxweynaha iyo hanaanka lagu soo dooranayo. Madaxweynuhu see ku imaanayaa waa qof nooceeya iyaa madaxweyne noqon kara? Sharciga qaabeynaya sidee ku imaanayaa? See loo dooranayaa? Sidee qofkaa ka tartami karaa? Qofka noocaas marku shuruudaha buuxiyo ayuu madaxweyne noqonayaa. Marka sharciga madaxweynaha qofka ka dhiga, madaxweyne isaga kaa dhigay, isaga wasiir kaa dhigay, isaga gudoomiye gobol kaa dhigay, isaga maayar kaa dhigay, sharciga kaa dhigay, sharciga ku qaabeynaya. Sharcigii markaa cid ka sareyn karta waddanka ma jirto. Isagaa sharcigu waxa ugu sareeya waddanka caabuqa, waa waxa ugu qaalisan uguna sareeya waddanka dhexdeeda waa sharciga wey. Okay, farqada labaad isla qodobka waxay ka hadlaysaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhu waxay u hoggaansamaanayaan sharciga. Farqadan waxay ka hadlaysaa xidhiidhka ka dhexeeya dadweynaha, hay-adaha dowladda xidhiidh ka dhexeeya, iyo xidhiidh ka dhexeeya dowladda iyo dadweynaha.
laba qaab loo dhigaa een xiriir ka dhaxay dawladda iyo dadweynaha wax laga dhahdaa xagga sare ka yimaada hoos buu u dhaadhaca dawladda amarka soo bixisa dawladda wax soo rogta dawladda wax een soo sheegta dawladda wax soo shaacisa dawladda wax gaarsiisa dawladda horumarka soo qaybisa dawladda caafimaadka dadka u geysa dawladda waxbarashada dadka u geysa xagga sare ka yimaanaya xagga sare ku yimaado hoos marka faraacaya ilaa qofka ugu hooseeya ee caafimaadka helaya ilaa kan ugu hooseeya waxbarashada gaarayso ilaa kan ugu hooseeya amniga helaya oo qofkii fidma wadaaha laga qabanayay dawladda ayuu ka imaanaya adigaas wax xidhiidka waa saas uu muugtahay uu sharcigu u qaabeynaya marka dawladda iyo dadweynuhu qaabkaasi wada xidhiyan dawladduna iyadoo laftigooda qaab bay wada xidhiiraysaayo sharcigaa qaabeynaya hanaanka dawladnimada iyadoo shaqaynta dawladnimada sharciga iyadana qaabeynaya marka labaduba waxay u hoggaansanaanayaan sharci mar haddii sharcigu qaabeeyo waa maxay shacab waa maxay madax waa maxay ciidan waa maxay adeeg waa maxay activity shaqadood loo qabto waa maxay marka sharcigu qaabeynayo labada dadku gebigoodba sharciga u hoggaansanaanaya ama sharciga laga ilaalinaya farqada saddexaad okay farqada saddexaad waxay ka hadlaysaa mabaadi'da aasaasiga amarka ayuu ka hadlayaa farqada saddexaad okay sorry qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da aasaasiga ayuu ka hadlayaa wuxuu dhigayaa sida tan awood oo dhan eebe ka sokoo waxaa iskale dadweynaha shaqadii baa dadweynaha lagu celiyey awooddii baa dadweynaha lagu celiyey doorashadii baa dadweynaha lagu celinayaa xulashadii baa dadweynaha lagu celinayaa oo qaabkii hore ahayd berigi horeen xildhibaanada iyo kula soo bixi jirnay kuwa golaha deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada ama baarlamaankaba mas-uuliyaddii dadkii baa la saaraya mas-uuliyaddii marka dadkiiba haddana wax la yidhi wuxuu yidhi eebba oo dhan ka sokoow waxaa iska leh dadweynaha awoodda waxaa iska leh dadweynaha waxay u idmanayaan mas-uuliyiinta waxayna u idmanayaan mas-uuliyadda inay u xil saartaan dad si sharciga waafaqsan sorry waxayna u idmanayaan mas-uuliyiin ay u xil saartaan si sharciga waafaqsan awooddii baa mas-uuliyiin markaa loo dirsanaya waa dadkiina kasoo sheekeynanay oo madaxweynihii la dooranayay waa xildhibaankii lasoo xulinayay ama xildhibaankii la dooranayay waa ciddii cid baa markaa shaqadan loo diraya markayaa diraya dadweynaha diraya yes dadweynaha diraya mas-uuliyiinta dalku waa adeegayaal dadweyne yes haddana mas-uuliyiintii waa lanoo cadeeyey waa lanoo qaxay wax lee qofka mas-uulka ama madaxweynaha ahaado ama wasiir ha ahaadee muxuu yar wax lagu adeego dadweyne maaha meeshan meel kaleto oo manfac iyo mansab kaleto laga helo shaqaale dadweynaha u shaqeynaya baa tahay shaqadii ay ku idmadeen oo sharcigu jirayna waad qabanaysaa amnigii baad sugaysaa habeenkii baad soo jeedaysaa dakhtarkii baad furaysaa suuxii baad dadka daweynaysaa goobihii waxbarashada iyo macalimiintii baad kala diraysaa adeega dadweynaa tahay shaqadii dadweynuhu u baahnaayeen oo aan si shaqsiya loo qaban karayn ayaad adigu si wadara lagugu diray weli adaa mas-uulka ah marka xilkooda dastuurku saas uu cadaynayaa xilkooda waxay u gudan karaan oo keliya siduu sharcigu farayo ama u banaynayo yes mas-uuliyadda lagu saaray si sharciga ka baxsan uma adeegsan karsid mas-uuliyadda lagu saaray haddana sharcigu waa xadidaya amniga isugu marka lagu leeyahay oo askari tahay oo aad quri sidatid meel kasta oo qof iska soo mudoobay iyo xabad kordhinaysid waa inaad eegtaa hubisaa awoodda aad u adeegsan kartid xadiga nabadgelyada wadanka waana aad u adeegsan kartid inaad ku sugtid madaxweynaa tahay tasaruf kasta ama awood kasta oo tarfilo awoodood ma samayn kartid sababtoo sharciga way naga xadiday markuu xilkii kuu dhiibay oo xilkii qaabeeyey sharcigu haddana wuxuu yidhi waxay xilkooda u gudanayaan si sharciga waafaqsan si sharcigii baa xadidi doona awoodihii dadkan qaabkay gudin lahaayeen sharciga sababtoo haddii qofka la fasaxo oo la yidhaahdo
siday doonaan bay u gudanayaan xilkooda waa unlimited waa awood aan xadidnayn waxa iman kara tacadi ay dadka bulshada markaa kula dhacaan waa qofkiina waa bini aadan waa in awooddiisii la xadidaa sharcigu markaa saas u xadiday sida qodobka saddexaad firqadiisa labaad ma jiri karo qof koox ama qeyb ka mid a bulshada oo awoodda dowladnimada u agsi adeegsan karta si gaara si gaara marka lagu leeyahay weeye si gaara uga faa'iidaysan karta qof iyo koox toona dadku ma dirsadaan dadku sorry qof koox qof bay dadku doortaan koox lama doorto qofkaasi markaa isagaa tiam magacaaba koox magacaaba kooxdaas shaqada qabtaan laakiin kooxdan lanoo sheegaya waxa weeye in talada ay koox gaari la wareegto sida markaa afgembiyadoo kaleeto ay dhacaan koox isku aragti oo kaleeto inay talada la wareegto ama dad isku mabda oo kaleeto sababto ah dowladnimadu waa marka laleeyahay dowladda oo dhan marka laga hadlaya maaha xukuumadda keliya dowladda wax laga hadlaya waa golaha wakiilada baarlamaanka oo kaleeto golaha maxkamadda oo kaleeto garsoorka golaha xukuumadda oo kaleeto marka saddexda haddii ay waa saddexda dowladnimada ee isbalansi garaya waa saddex isla xisaabtama waa saddex ee la rabo inay isqabtaan ama isku fuliyaan sharciga dhexdooda marka saddexda haddii koox gaara la wareegto waxlaga inay dana khaasa uga faa'idaystaan marka si taa looga badbaado waa inay badanaa koox wax kasta ay ku taagnaataa wuxuu sharcigu u jideeyey sharciguna wuxuu jideynayaa markaa in qaabka iyo hanaanka wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka ay u samayn karaan buu sharcigu jideynaya marka in koox gaara ay ka faa'iidaysato waa baryahan dambena lagu badatay laakiin waa wax sharcigu aada mamnuucayo in awoodda dowladnimada ay laga faa'iidaysto ama qaab dhaqaalaha looga faa'iidaysto ama qaab kale wax looga faa'iidaysto qodobka saddexaad waxay leedahay hanaanka siyaasadeed ee dowladda puntland wuxuu ku salaysan yahay mabaadida hogaamineed kow shareecada islaamka mabaadida hogaamineed waxay ku dhisan tahay waa shareecada islaamka oo qofka madaxda ama madaxweyne noqonaya waa in ama qof kasta oo hogaamiye ama wasiir ha noqdo ama gudoomiye gobol ha noqdo waa in shareecada islaamka uu ku dhaqma ilaaliyaha diinta koruqaadideeda iyo taabigelinteedana waa inuu ka shaqeeya qofkaas marka shareecada islaamka hanaanka dowladnimo inay ku salaysan yahay shareecada islaamka waa arin aada u ballaadhan mas-uuliyad weyn isla farqada saddexaad xarafka ta isku xukunka dadweynaha yes waa tan aan soo sharaxaynay isku xukunka dadweynuhu waa hanaanka cusub ee dimuqraadiyada ee puntland waan qaatay in dadweynaha talada lagu celiyo dadka ay dadku iyagu doortaan cidda ay isleeyihiin way ku haboon tahay hogaaminteeda eja maamul wanaaga waa mid kamida tiirarka hanaanka siyaasadeed ee dowladda puntland mabaadida hogaamineed ee uu ku dhisan yahay weye in maamul wanaag la helo ee wada tashi in dad kale la tashado oo wax la isweydiiyo waa mid kamid a mabaadida hogaamineed ee dowladda puntland xarafka ha horumarinta hidaha iyo dhaqanka suuban ee soomaaliya waa in la helaa waxa la yihahdaa soo adduunka marka bulsho la eegayo wax la qiimeeya dhaqankooda dhaqankaasa laga dhex akhristaa bulshadana meelaha ay kasoo jeedo iyo tafiirtooda waxay tahay marka mar kasta qofka madaxda ahi waa inuu ku talagalaa inuu hormariyo hidaha iyo dhaqanka suuban ee ummadda soomaaliyeed xilligii dowladdu maxaa siyaad baroon kaleeto aada baa korrugu qaaday waana wax dowladaha la rabo inay aada ugu dhiiradaan in la hormariyo ummadda dhaqankeeda xarafka da danta guud oo laga hormariyo danta gaarka ah farqada saddexa xarafkiisa da waxa kaasa in danta guud mar kasta ay ummadda noqoto ummad ka shaqeysa danta guud oo ku hormariso danteeda gaarka ah inay ka hormariyaan tartanka xisbiyada badan iyo isku xukunka oo lagu baahiyo dalka oo dhan ayaa iyadana ah xarafka ugu dambeeya mabaadida hogaamineed ee dowladda puntland waa in tan iminka la qaatay waana in la hirgeliyo dalka oo dhan lagu baahiyo isla qodobka saddexaad farqadiisa afraad puntland waxay aqoonsan tahay mabaadida aayad katalinta ummadaha adduunka mabaadida aayad katalinta ummadaha adduunku waa mabaadii waaweyn oo ummadaha adduunka oo dhan isla qaataan marka wadanku ama dowladdu iyadoo tixgelinaysa dowladda kale ka tirsan tahay kama boodi karto mabaadida
ay ka tarinta ay umada ugu hoggaaminay ee qodob far qodob saddexaad fuqadisa sanad waxa ka jira Puntland waxay taageereysaa in khilaafaadka caalamiga ah kuwa cusub iyo kuwa hore u jirayba lagu dhameeyo wada hadal iyo hab nololeed yes khilaafaadka waxa jira hanaan loo xaliyo khilaafaadka caalamiga iyo heshiisyo ilaalinaya ama treaties waxa la yaqaan heshiiska heshiisyada waxa jira oo heshiisyo ilaalinaya khilaafaadka ama conferences-ka caalamka dhan ka jira kuwa hore u jiray iyo kuwa cusub ba kuwa cusub haday abuurmayaan iyo kuwa hore haddii way u sii jireenba marka waxa lagu dhammaynayaa ama lagu xalinayaa hanaan wada hadal ah iyo hab nabadeed waana hab nabadeed ugu waaweyn ee lagu xaliyo khilaafaadka ama ay ku dhisan yihiin marka qodobka saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland halkaas ayuu ku egyahay sidoo kaleeto waxaanu maanta ku joojinaynaa maalinteeni labaad oo ah barnaamijkii fasiraadda dastuurka dowladda Puntland ama fahamka shuruucaha waddanka gurfaynta sharciga cadaalad sinaan xaqsoor waajibaad xuquuq heshiis bulsho barnaamijka gurfaynta sharciga waa barnaamij aad faham iyo fasiraad kaga heli doonto shuruucda waddanka xuquuqda iyo waajibaadka ku saaran muwaadin hanaanka dowladnimada kala sarreynta sharciga fahamsiinta iyo fasiraadda qodobada dastuuriga waxaa ugu horreyn doona dastuurka dowladda Puntland barnaamijka waxaa marti ku ah garyaqaan Mustafa Dibad oo ah khabiir dhanka sharciga qoraa tababare qareen iyo la taliya dhanka sharciga waxa uu barnaamijku si taxanaha uga bixi doonaa saalkaybal TV maalin walba oo Jimco ah.